بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسو دوادا برامش كارا أو كسابسن إسلام ركانا أنو كسو دياريني حرنتا ديع تركا كتبتا جمهورية دا سومالي لان حرنتا ايا وحا اي لاما ايو حفيساي كلين دمان با قوبالا دي دقموينكا دالكا سومالي لان وحان اي موادنين تاسي مروالبا اي كشقيان اسكو حلقانتي اولاها ديع تركا كتابك قرآنك كريمكا waqtiyada qaar waxa ay ugu tagaan goobaha qashinka oo si qaldan ay dadku u soo raaciyaan kitaabka quraanka kariimka subhanallah waxa ay masuuliyiintu soo dhaweynayaan cod kasto oo ka qayb qaadanaysa isla markaana daneeyaysa dayactirka kitaabka quraanka kariimka ee allah subhanahu wa ta'ala ay u soo dajiyay barnaamijkaasi daawasho wacan oo wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقهرين بإله سبحانه وتعالى بامهد له الله نعمك استوقع لينو حيسنو إنوه بيي إنو قونا الضيقي إن شاء الله تعالى الكوان شعال هاي إنان كسو قد بيو كلمتكو سابسا aragtii markaa waxa weeyeen aad iyo aad u argagax badan oo aanu kala kulanay goobta qashinka waxa weeyaa lagu qubo oo laga soo saaray sidii kuba ka arkaysaan waxa weeyaa shaashada ka arkaysaan waxa weeyaa kutub quraana iyo ahadiis iyo kutub siira iyo kuwa aqiida ayaa laga soo guray si walaalaha halka ku sugan inoo sheegayna maalin kasta oo halka qashinka lagu soo guro ha yaraato ama ha badnaato waa laga soo saaraa arintaasi waxay muujinaysaa waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa in dad badan oo dadkeena ka mid ah aanay muhiimadii iyo qiimuhu lahaa aanay seenin in aanay hubsanin marka ay qashinka guryahooda iyo goobaha qashinka laga soo qaadayo ay ka soo qaadayaan ama ha noqdaan deedaayirta guryaha ka shaqeynaysa ha noqdaan ama goobaha waxbarashada ha noqdaan ama meelaha kalaba ha noqdaan kitaabka quraanka kariimka dayac badan baa halka uu kala kulmay de qashinkii baa laga soo saarayaa arintaasi waa mas'uuliyadina wada taala dhamaanteenba qof kasto inaga inaga mid ah mas'uuliyadu taala weeyaan waxaan ku boorinayaa marka aan ku dhiirigelinaynaa walaalaha in kitaabka quraanka kariimka la hubsado hadduu googo oo kitaabkii oo aanay suurtagal ahayn in la akhristo in la keeno xaruntan xaruntan waxay ka furan tahay Hargeysa ay ka furan tahay khaasatan xaafada Xaraawr magaalooyinkeena kalena in loo sameeyo goobo marka kitaabka lagu dayactiro oo kitaabku markuu googo oo aanay suurtagal ahayn dib loo akhristo in marka waxa weeye lagu ilaaliyo ama sidii loo asturi lahaa loo hagaajin lahaa gacanta laga soo geliyo arintaasi waa arin khatar walaalayaal kitaabka quraanka kariimka ah waxa ku qoran ilaahay subxaanahu wa ta'aala kalaamkiisa ku qoran waa kitaab ilaahay subxaanahu wa ta'aala barakeeyay mishafka aayadka iyo xukunka iyo marka xoyaan ay ku qoran yihiin in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo qashinka oo nin walba bal gurigaaga iyo halka aad joogto kitaabka yaala bal ka waran bal oo dib u hubso meel munaasab ma yaala waa aragteen guryaheena kabadhaa yaala nin walba dharkiisa isagoo laalaaban buu halka ku ilaashaday kitaabka quraanka arintaasi waxaad moodaa inay aad u soo kordhiso waa arkay salmaanantii dhaweydna dumarkii markaa xoya burca ka hadlayay ee meesha qashinka kasoo saaray kutubta kasoo saaray waxay noo sheegay walaaluhu maalinta waqtigii markii shanaad ee laga soo saaro qashinka inay tahay kutub badan baa laga soo saaray wuxuu noo sheegay walaal aan wareysanay oo aan ugu tagnay dadka qashinka ka shaqeeya gaari kasta oo qashin sida ama ha yaraato ama ha badnaate waxaa laga soo saaraa marka wax weyn xaashiyo ama kutub quraana ama ahadiisa ama caqiida ayaa laga soo saaraa arintaasi arrin khatar weyn walaalayaal qof kasto inaga inaga mid mas'uuliyadaasi waa taabanaysa sida dadku kala mas'uuliyad badan yihiin baanay u taabanaysa culimada iyo ducada iyo dadka dalabatul cilmiga iyo dadka inta badan la hadla waxaan ku dhiirigelinayaa iyaguna inay khudbadaha jimcaha iyo duruusta marka ay dhigayaan iyo kelimaadka marka la jeedinayo waxa weeyaan arintaa lagala hadlo kitaabka quraanka iyo qiimihiisa iyo sharafka uu leeyahay iyo wuxuu inaga mudan yahay iyo in marka wax weeyaan laga ilaaliyo goobaha qashinka iyo goobaha liita inuu kitaabku galo in laga ilaaliyo weeyo waxaan wada garanaynaa waqtiyadii hore qofku isagoo iska socdo markuu ciid dhulka dushiisa ku arko xataa wax carabi ku qoran yahay wuu soo qaadi jiray xataa haddaan u garanayn aanu akhri karin cid markaa garanaysa odhan jiray ma quraan baa ma xadiis baa halkan far aan u qartay inay far carabiya tahay ayaa waxa weeyaan ayaa ku qoran de waxa weeyaan maanta carabigii waxay noo bedelay ingiriisi waa taa adiga arkayso boorkeena waxa ku wada qoran xataa soomaali laguma qoro ingiriisi madan baa lagu qoraa marka dadku dareenkaasina waxa weeyaan waa mid sii baaba'aya weeyaan
isku soo wada duubo halkani uma baahna de waxa indhihiin ay arkayaan qashinka laga soo guray anagu goobtaan u tagnay kama warabayna waxna looga sheekeyay waxaan indhahaagay ku soo aragnay ee la soo guray ee jawaanada lagu soo guray ee qashinka laga soo saaray ee duqsigu sidaa u dilboodayo ayaan markaa xawayaan ayaan u aragnay sayyidii nabiga kaleey salaatu wasalaam kutubti aqeedada aha quraanka kariimka aha intaaba waanu aragnay ahadiisti intaaba waanu aragnay ilaahi subxaanahu wa ta'aala laga cabsado qof walow inaga inaga mid ilaahi subxaanahu wa ta'aala ka cabsado kitaabka ilaahi subxaanahu wa ta'aala sharaf buu mudan yahay waa kitaab sharaf leh waa kitaab barakeysan waa kitaab badbaadada adduunyada ilaahi subxaanahu wa ta'aala iyo aakhirada adoomuhu inay ku badbaadaan ilaahi subxaanahu wa ta'aala ugu talagalay mishafkii iyo goobtu ku qoraa in halka lagu ridaa arrin khatar weeyaan ama ilow shaqofka uga dhacdo ama garan waashaha uga dhacdo ama waxa weeye dhayalsa uga dhacde si kasto ay u dhacdaba de kala dilay gaari kasto oo qashin saaran waa laga soo saaraya waa arrin khatar weeye anuu waxaan indhahayga ku arkay qashiga laga soo saaray ee halkaan lagu keenay waxa kale indhahay ku arkay maan dhawayd aniga dariiqa maraya ayaa waxay hor socday baabuur kamida baabuurta dadka nadaafada ka shaqeeya oo dhalinyaro ah dhowr xaashiyood buu gacanta ku hayay daaqada intaas ka dajeen weydiiyey waxaan ku dhahay balka war halkaan kasoo halkaan ka soo saaray buu waagii bari oo ka soo saara marka walaalay arrintaas arrin khatar weeyaan halaga dadaalo walaalaha arrintan gacanta ku haya lajnadan qur'aanka xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta qur'aanka kariimka ee waxa weeyaan hawsha isku xil saaray ilaahay iyaguna miisaanka xasanaadka ugu daro waxay mudan yihiin la caawiyo gaadiid bay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin waxay u baahan yihiin haddee lagu rooy in la garab istaagay u baahan yihiin hal gaadhi bay markaa waxa weeyaan gobollada dalka waa ay kaga soo qaadaan magaalada gudaheeda kaga shaqeeya gobollada ay kaga soo guraan gaadiid bay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin waxa weeyaan gacan siin bay u baahan yihiin in lala hawlgalaa bay u baahan yihiin hawsha ay ku jiraanna waa hawl aad iyo aad u qiimo badan ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara iyagana wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wasala allaahuma wasalam wabaaraka calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira ama bacd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamnaa salaanta islaamka waxaynu maanta joognaa xaruntii dayactirka kutubta qur-aanka kariimka lagu hagaajinayay lagu dayactirayay dhacdada taagan waxa weeye ee maanta aanu soo aragnay indhahayga ku soo aragnay in kutubtii qur-aanka kariimka xashiishka lagu soo daadiyay oo dad maxaaday makasa oo aan markaasi kala garanayn ahmiyadda iyo mudnaanta uu leeyahay kitaabka qur-aanka kariimka inay kutubtii soo raacinayaan xashiishkii markaasi laga soo qaadayay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun annagaa soo dejinay buu ilaahay yidhi qur-aanka kariimka annagaana ilaalinayna ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka qur-aanka kariimka ilaaliya ee markaasi xiftiya ee ka warhaya ee la socda xifaada min allaahi tabaaraka wa tacaala ayuu ilaahay siinaya ilaalin rabbi buu ku helaya kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa ku dadaalaya intaba foolxumo weyn baa soo korodhay foolxumada weyn ee soo korodhay waxa weeye kitaabkii qur-aanka kariimka ee ilaahay subxaanahu wa tacaala maamusay ee karaameeyey in maanta dad inaga midi ay maxaaday soo raacinayaan xashiishkii markaasi laga soo qaadayay iyagoo aan markaasi meesha ka saaray ahmiyaddii uu lahaa kitaabka qur-aanka kariimka waxaan u sheegaynaa bulsho weynta oo dhan dhammaantood ummadda maxaaday ku dhaqan degmada Hargeysa caasimadda in markaasi si dhow loola socdo ilaalinta kitaabka qur-aanka kariimka waayo rasuulku sallallahu calayhi wasallam isagoo xadiisu qudsi ilaahay ka warinaya ayuu ilaahay yidhi jalla jalaalu tabaaraka wa tacaala man shaqala alqur'aan wa dikrii can mas'alatii acdaytu aftala maa ucdiya assaa'iliin qofka ku mashquula qur-aanka kariimka iyo dikrigeyga oo maxaaday kaga mashquula wax weydiisigeyga waxaan siinayaa wax ka badan intaan siiyo kuwa markaasi waxay weydiisanaya waxa weeyaan qur-aanka kariimka dadka ku mashquula ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa iyo ka warhayntiisa iyo barashadiisa iyo maxaaday akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo xiftintiisa
إلهي سبحانه وتعالى حسينية عفمات بدن بالغسينية وحلغسينية شرف بدن بالله كسينية ما مص بدن بالله كسينية مركب حويا فول حمان لأجن كرينين أو مركب سقل بيجو مركب سقلا محادي دل دلاع أيه أي سكر دي أو مركب سي إنتن دم بولي من السكر دي وأن هرول لو أركي تشرين وحويا ضد بدن أي ما أنت صرع عن كتاب القرآن الكريم كا محادي حشيش كلا قادي فالحمد لله وحلا سيئة كان كريا معها وحلا داون كريا معها ووح وحو باهن إن لو الله قبته وسوين لوجا وده حول قلنا دمن تدين وعلوج باهي إن كه حول قلنا دتك مركزي كتاب القرآن كشقيان يا دتك صورة عنا يا ورك أي نشجع يا دتك إنما ذا كشقيا وعكمل ده وحلا جس صورة عنا يا جريه بلا جس صورة عنا يا مدارس تبى لقى صورة عنا يا وحلا جس صورة عنا يا محل مساجد ده قار كتب بلا جس صورة عنا يا وحاسوا فالحمد oo wax markaas laga xishoodo quraanka marka aad maxay hadee u googo oo aan dib loo akhrisan karin in aad keento weeyo xarunta dayactirka kutubta quraanka kariimka oo ku taala degmada Hargeysa gaar ahaan xaafada 26 June oo raacsan xaafada Xiraawr marka waxa weeyaan waxaana ku taala xaruntu madrasada Furqaan ay ka xigtaa dhanka galbeedka maxay halka dhanka Waqooyi dhanka galbeedka ka xigtaa marka la taagan yahay dhanka Waqooyi marka waxa weeyaan halkaas ha la keeno oo wixii markaas kutuba ha lagu soo hagaajiyo waay ahmiyad weyn hadii nu siin weyna kitaabka quraanka kariimka ilaalintiisa ku dhaqankiisa ka warhayntiisa waxa weeyaan musibooyin aynan markaas xamili karin ayaa iman karta marka waxa weeyaan barakallahu fiikum waan ku soo ururina kuna soo gabagabeyna waxa weeyii fulxumooyinka soo kordhaya wax la eegan kariyo maaha wax markaas si maxayadii la arki karana maaha ee waxa weeyaan waxa xashiishka la soo raacinay indhaha ay ku soo aragnay waxaan iska leenahay ma hadal tir maaha laysa khabaru kal muayana rasuulku yiri hadalku waxa lagu sheegay maaha ee waa waxa indhaha ku soo aragto indhaha ayagaan ku soo aragnay waxan waa xaqiiqo jirta weeyii waa wax la soo taabtay waxaad ka arki doontaan shaashada Bulsho TV ee maxayadii u dhaweeyaha shacabka maxayadii xaqiiqooyinka jira ee Bulsho TV ayaad ka arki doontaan oo markaas aad ka daawan doontaan marka barakallahu fiikum arintaasi sidii loo ciribtiri lahaa oo wax loogu qaban lahaa ayaa la doonayaa oo xuquuqa loogu noqon lahaa dadka markaas guriyaha ino jooga ee soo raacinaya kitaabkii quraanka kariimka xashiishka ee aan kala garanaynin maxayada waraaqdii ingiriiska ku qornaa iyo waraaqdii quraanka ku qornayd ee soo wada raacinaya ee manhajkii soo raacinaya ee wax walba soo raacinaya ee xashiishkii markaas ku soo dhaxdaraya ee leh lagu gubo xashiishkaasi waxa fulxumo weeyay dad baa u staagay oo hawshiisa wada oo hadhi habeen baa u taagan oo waqtiga uu dhan galiyay ilaahay caafimaadka uu cimriga uga barakeeyo aqliga uga barakeeyo khayr u dhan ilaahay siiyo waxaan u soo jeedinaynaa kuna soo ururinayna وسارة الدين تي أوقاف تجمهورية الصومال الآن أوقابل سن أرمها الدين تها وما درب الصومال الآن وحلاه إنها يسد قدوها ولا شقيان ومحل حرونت ضيع تركها يدريال كتبت القرآن الكريم كا وبتشها الله صبيه أجارة أو أي كوها والجلان أو أي كيش شقيان سديد الدقمو إيه مجال ده هرجيسة iy maxay gobolada kale ay ku xeeran budgetkaasi oo ay yeeshaan ha loo sameeyo wasaarad walba budget bay leedahay budgetkeegana markii maxay sanadku dhamaaday soo saarta wasaarada diinta oo qafta budgetkeeda ku darto barakallahu fiikum anagoo ka cusanana xushmad iyo karaamo iyo maamusba wahayna in budgetka ugu daraan baan doonayna maxay arimaha kutubta quraanka kariimka iyo dadka ka shaqeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee maxay ahayd mudane Musabbiix Cabdina waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu markaas arintaasii mudnaan gaar ah siiyo oo uu ku dhiirigeliyo wasiirka diinta iyo qafta iyo maxay ahayd maamul hoosaadkiisa inay kutubta quraanka kariimka iyo ilaalintiisa budget gaar ah u sameeyaan oo loogu daro miisaaniyadda qaranka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka baryana inuu Ilaahay dad iyo dad bayna barakeeyo inuu Ilaahay nabadgelyada iyo xasiloonida kala dambeyntii nidaamkii dawladda bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ay howlwadeen ka xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta quraanka kariimka ee jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo ka howlgalay dhammaan gobollada dhan oo xarumo waaweyn iyo tababar aanu siinay sida wadannada jaarkiino kale aanu tababarada aanu u fidino
وقابك كتابك الله سمي يا قابك الله ضيع ترى إنت بان وان نصي نجد قبل هذا يا مقرصا يا دلال كجار كينا سدا سوماليا كينيا جبوتي يا مقرصا إثيوبيا وانا نصي نيد إن توبرا نصي ناي إن كتابك قابك الله سمي يا قابك الله ضيع ترى يا حرب فربضن أيام فرناي أو كفرن قبل هذا تاسيو لغو تلاكري إن كر لغو قادك كتابك إلهي sidoo kale goobo fara badan oo qashinka lagu daadinayna way jiraan halkan aan joognaa waxa weeyaan halkii lagu shubay xaalahaan xashiishka ee loo isticmaalo magaraasa magaaladu kala baro isticmaasho waxaan maanta ka soo ururinay oo aan ka soo saarnay kitaabkii quraanka kariimka oo ka dargasiin xarunta dayactirki iyo daryeelka kitaabka quraanka kariimkii markasta waxa uu ku taagantahay kitaabka ilaahay waa markii shanaad eeno nibaadna halkaasi eeno ka soo dhaxsaarno iska dhiga lagii magaraasa dadku ka qaada laga dhigay kana waxa loogu talagalay inuu ku gubto xashiishka iyo qurinka iyo xafaayada caruurta sabab waxaad nooga warantaa halkan aad joogto waa goobta loogu talagalay in la keeno qashinka bal sidee dadku u soo raaciyaan kutubtan quraanka kariimka iyo sidaad uga reebto hada noo faafay in horta aan waxaan ahay ninka meesha ka masuulka ka badii inaan badan ba meesha la joogaa marka loonkii xashiishka yimaadaba كتاب كقرآن قال لك ما هو أيه مر والبولة صلاة ولا ملك الله بارا كتاب القرآن كأوبا نبا أنت لحد لحد أي حديث حديثه ملك الله حلاه تبينها كيف تشين هذا أو إلى ليه تسمع لك سبحان الله قارك استم يلا صلاة ها مقارك استم ماشي يمادة ها لك ما هو أيه قالوا والبولة صلاة كوها بين يمادة يكو أروري يمادة وهجاك داوديال انتاسي وحا نكسو غبغبيننا برامشكي كسابسنا حرونتا دياعتيركا داريالكا كتبتا مغالة دا هرقيسا برامشكان ملا مدين تينو ديبسكو وكل متونو لنا عكامرات دا هباين تيسكو دوبريدستو حسن عبدالله حسن بره عمره وعليه ودنس عدسيني بلشتيو في اوسكو دوبان وحا ندلان عاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.